Jaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa raashin deeqa waxay gaarsiyeen qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaaladaasi South Africanka, iyagoo raashin ka soo aruriyay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Rustenburg iyo lukeeshimada ama tuulooyinka hoos yimaada. Gudoomiyaha jaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg, Ramzi Maxamed Cabdal, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna noo sheegay in deeqdani ay ahayn markii ugu horreysay iyagoo hore deeq u gaarsiiyey isla jaliyadda. Barnaamijkan horta walaalmaha barnaamij hadda soo bilowday, barnaamijkan caawimaada oo dadka South Africanka ee la degannahay ama dadkeena Soomaaliyeed ma aha barnaamij hadda soo bilowday, ma ahan. Dadkii naga horreeyayna shaqadan way qaban jireen, anigana shaqadii la iigmaday baan adigana halkeeda ka sii wadaa. Allahu musta'aan. Waxay ka bilaabatay annaga oo ka helay formal letter municipality-ga gobolka oo ay nagaga codsadeen donation markii uu bilaabmay COVID-19-ka ama xanuunkan adduunyada sideeda badanba saameeyey. Annaguna jawaab celis baan sameynay oo maalinkii koowaad ba waan jawaab celinay, kana jawaab celiskii unbuu daba socdaa donation-adiina la weydiistay. Cabdixakiin, waa su'aal wanaagsan, laakiin Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin, mashruucan hadda aan wadno ee COVID-19 relief-ka ma aha mid aan South African kaliya ugu talagalay. 53 qoys oo Soomaali ah baanu iyagana phase-kii koowaad wax ku siinay. Marka dee iyadoo South Africa dad Soomaali oo baahan ay joogaan, aniga ilama qurux badna aniga sharaa'igayga inaan dhahno Soomaali aan lacag u dirayna. Dadkan ayaa aad u faraxsan sida idin muuqata. Waxayna u mahadcelinayaan community-ga Soomaalida ay soo gaarsiiyey raashinka. Waxayna leeyihiin waad mahadsantihiin Africa together. Like our brothers from Somali, they've been working with us for a very long time. They're not starting today, and I hope it's not the last of it. Sidoo kale jaliyadda ayaa wax ka weydiinay qaabka iyo waliba sida ay u arkaan raashin qaybintan iyo waxay kaga gol leeyihiin. Waxaana hadaladooda ka mid aha aad ba abaasantaha marka hore beef. Alxamdulillah, waxaan usoo gabagaboobay wejigii labaad maaragtay garabistaaga ama caawinta ama aan siinayna cuntada dadka maaragtay ay saameysay barnaamijka lockdown ama maaragtay bandow. Alxamdulillah, wejiga koowaad waxaan usoo gabagaboobay maaragtay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo gabagabeynay wejiga labaad ee ah dadka South Africanka ee tabaaleysan ee dhibaataysay maaragtay lockdownka. Sidoo kaleeto waa runta ayaga naftirkooda xaaladooda maaragtay dad quman ma aha, maadaama aan dad isku dhaqan aan ahayn. Maanta naftirkeeda waxaan xasuustaa qof oo maaragtay South Africana mudow ah oo aan siinayay raashin dhiguna lahaa makula. Makula macnaheeda waxay tahay qof meeshu ka yimid aan la garanayn. Marka xaaladda waa dhagahan iska tirina, waana maaragtay horaan usocina. Insha Allah, waxaana rajaynaynaa in maaragtay dadka ay noqdaan dad maaragtay nafahma maalinta ay dhibaato jirto, maadaama garab istaagna insha Allah. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Shuxud Yuusuf Aadan. Su'aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanu cala albirri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Waxaanu nahay dad islaama, sidaan ognahayna diinteennu waxayna amartay samafal iyo iscaawin. Markaanu ogaanay xilliga jira iyo dhibka jira, waxaanu leenahay community jaaliyad isku xiran oo Rustenburg North West ah. Markaanu in badan arrintaa ka fakarnay, shirar aan qaadanay, aan rogrognay, tabarteenna aan ku xisaabtanay, waxaan go'aansanay ummadda aan la noolahay iyo ummaddii aan ka soo jeedno la dhalanay dadkooda masaakiinta inaan waxtarno. Cabdixakiin Ibraahin, Rustenburg, Koonfur Afrika.